بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مركا لكسور نقضي دبعا صلاة دي ويقصو قشي إياو أرمكلو إيا اللي وحن دون إياو لا ليال صابتا مانتا قيلنكو هوري إيا إيمن كبا عن حدي كوكسو دوبا يا بلشادة قصومالي دا قيمة بدن لوحا ويان وحل إنا وضا صارا إذين كان إصارا أنا إصارا وحضر كيسا xilkasnimo wax leedahay jir jirtay xilkasnimadaas oo ahayd in mataqaana qofka uu kaalintiisa halka kaga banaan uu ka soo bixi jiray laakiin maanta xilki ama raganimadu cidle magan u tahay cidlo ayaa magan u tahay kolka qof walba oo Soomaaliyeed oo dunida dacladeeda ku nool baylahaasi qayb buu ku leeyahay ma ahanun in aynu inta badan aanu aada saarno siyaasi heblaayo ama siyaasi hebel ama madax hebel ayaa caynka iyo caynka ahaa. Haddaaya hadalkayga waxaa ku jiray hogaamiyaha iyo madaxweynaha waa maxay faraqa u dhexeeya? Madaxweynuhu waa wax ku yimaado doorasho oo bulshada ay soo doorato ama ha loo dooro ama iyada ha soo doorato. Madaxweynuhu waa wax waqti bilaaba shaqadiisa ama xilkiisa dabadeedna ilaa xilli ayuu ku egyahay intuu wax qabanayo ama ha biirsado oo xoogga ku biirsado ama waqtiga ha u biiriyo ama ummadda ha u biirsa say doontaba ha noqotee. Madaxweynuhu waa shaqaale dowladeed, dowladduna dadkay u shaqaysaa, waayo qaranka ayaa wuxuu ka kooban yahay dal iyo dad iyo dowlad. Qaran waliba oo dunidan ku jira oo unkamay oo qarannimo u socda ama qarannimo u nool waxay ka kooban yihiin saddexda udub ee kala ah dowladda iyo dalka iyo dadka. Marka dowladdu mar walba waxay hayin u tahay oo ay u shaqaysaa waa dadka iyo dalka. Waan kaa qaaday walaalow, aad baad mahadsan tahay. Akhyaarta waa idin salaamay, hodan iyo fadxiya waa idin salaamay labadiinaba. Marka dowladnimada yacni waxay hayin u tahay oo u shaqaysaa oo shaqaale u tahay iyadoo xilli ilaa xilli ku eg ay shaqaalahaasi sii ahaanayso waa shacabka iyo dadka iyo waxaan ka wadaa iyo dalka. Laakiin in badan oo inaga mid ah waxaa isaga kahay qaldan dowladdu waxa ay tahay. Dowladdu waxaan u haysanaa meel lagu hodmo, waxaa la socotaan nin kastoo madaxweyne dhulkeenna ka noqday intii aan burbursanayn ama aan bahdilnayn ama ra-iisul wasaare ka soo noqdayba dhulkeenna waxa uu yimid ama uu madaxnimo sheegtay ama uu meeshaba kursiga waddanka laga hoggaamiyo uu fuulay isagoo boorso keliya sita. Way dhowr calal ugu jiraan, dhowr calal boorso ay dhowr calal ku jiraan oo keliya isagoo sita ayuu meesha yimid. Nasiib darro sanado iyo sanado waxa uu ku faanayaa inuu haysto milyanaad ama billions inuu haysto. Marka waa in qofka Soomaaliga isweydiiyo ninka shaada diyaaradda ka soo degay isagoo shan dad qura sita ama boorso keliya wata oo dhowr calal ku wata xagguu tobankan bilyan ama boqolaalkan milyan xagguu ka keenay. Waad garan karaysaa ummaddani dhibta iyo dheexeedii iyo caafimaadkeedii iyo nolosheedii iyo mustaqbalkeedii weeyaan waxaasi wax laga soo dhex meeray. Bulshada Soomaaliyeed inta la qabtay oo la majuujiyey oo la xafuujiyey ayaa la meeray, dhiiggii laga meeray iyo dheecaankii laga meeray weeyaan waxaa heerka lagu gaaray. Marka dowladnimadu maadaama aan nira waxay u shaqaysaa oo ay hayin u tahay dalka iyo dadka, waa inaan saa u fahamsanaano. Ninka waddankeenii jooga ama maamul goboleedada hadday ka soo hadla jooga waa inuu la xisaabtami karo qofkani meeshan jooga sababta uu meesha u joogo, yuu u shaqeeyaa, yaa shaqaalaysiistay, waa in la isweydiiyo. Weeyaan hogaamiyuhu muxuu kaga duwan yahay aan isweydiinna marka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha doorashaha ku yimaado ama madax qabad ha ku yimaado waxna lagu dirqiyo xoogaa ku yimaadeen. Hogaamiyuhu bulshada ka soo dhex baxaa u fiirso inta qof ee la doorto waxaa ka mid ah markan arrimaha dhaqanka u leexanno ugaaska, malaaqa, garaadka, wabarka, islaanka, caaqilka, intaba waa la doortaa. Laakiin hogaamiyuhu waa qof ka soo dhex baxa bulshadaasi ama bulsho baraaro ku jirta ha noqoto ama bulsho baabaaday oo dowga laga weeciyo ha noqoto.
hogamiyuhu wuxuu leeyahay hal abuur oo waa nin wax hal abuura, wuxuu leeyahay odara siyaasadeed, waa nin odarasa isbeddelka siyaasadeed ee waddankan ama dadkiisa ku iman kara. Hogaamiyuhu waa na cod kara oo dadka hadday soo hor joogsadaan qancin kara oo odhan kara war meeshan waa lagu go'ay ama waa lagu jabay, inaga wiciyo meesha ina maraya. Hogaamiyuhu waa nin indheergarad ah, waa nin kan dhibban, kan faraxsan, kan nacab, kan jecel, intaba jirkiisa iyo caqligiisaba ay dareemayaan oo uu garan karayo. Hogaamiyuhu waa ninka maalinta dadku baaba yihiinay dambaska yihiinay dhulka jiifaan dadkiisa sare u qaada ee bila ee muunadooda iyo quruxdooda inaan halkii ka sii wado. Hogaamiyuhu waxaa kale oo lagu gartaa ama uu yahayba kan maalinta dadkiisu ay guusha gaaraan oo libinta holliyaan, kan aanan ka nixin ee ku farxa. Waayo hogaamiyuhu maadaama intaasoo astaamood ama intaasoo siyaabood uu soo yeeshay, yacni dadkiisa nin waxaa jira dadkiisa maalintay libinta holliyaan ama ay libin ku geeraar gaaraan gooni oga baxo oo yacni noqdo gooni goosadoo doonaya mararka qaarkood mataqaanaa wixii uu soo waday inuu meelaha qaarkood wayna soo dhaceen. Oo dad badan oo hogaamiyaal ah oo Soomaaliyeed ayaa taariikhdu xusaysaa, dad badan oo Islaam ah ayaa taariikhdu xusaysaa, dad badan oo caalamka ku nool ayaa taariikhdu xusaysaa inay dadkoodii inta soo hogaamiyeen muddo marka dambena iyaga ay ku noqdeen kuwii dhabarka jabiyey. Marka hogaaminimada Soomaalinimadu iyo madaxtinimada Soomaalinimadu walaalayaal taasaa u dhexaysa. Faisal Suldaan tike baysaab tike Ruqiyo waan ku salaamayaa walaalo, Ruqiyo soo dhawo walaalo, Xasan waan ku salaamayaa halkii haddaan ka sii wado. Marka walaalayaal, maanta sabankan aynu joogno waxaa la yidhi dharaarba awr baa dhaansha. Awrku marka uu hayinka yahay oo reerka uu yacni dhaankana waa biyahana waa lagu soo dhaansadaa, xaabada waa lagu soo gurtaa, dadka maxasta ee waayeelka intaba maaratay iyaguna mataqaanaa waxa weeyaan waxbaa lagu soo qabtaa oo waa tan dee geediga marka lala laabayo ama hayaanka dadka jilicsan baa lagu qaadaa. Marka awrku howl badan buu u hayaa reerka ama ardaagaasi meeshaasi marka dadka meesha yaalla. Marka dharaarba awr baa dhaansha, awrkii marka uu gaboobo dee heer wuxuu gaaraa aanan waraabaha iyo libaaxa laga soo xareyn. Hadduu fiirso bini'aadamka mararka qaarkood markaad eegto awrkii intaasi maalintii uu daa yaraa xoogga ahaa meel walba lagu tegayay si walba loo isticmaalayay meel walba la geynayay, wuxuu maalinta uu garba beelay ee uu hayinnimadii ka dhammaatay ee uu duud seefa soo haray oo uu noqdo waxa loo yaqaana xabawar, yacni duud seefa ka soo haray bannaankaas la faraha looga qaadayaa. Waxaa dhici karta marka inaan waraabaha iyo dacawooyinka iyo nacabkao dhan uu u jabo. Maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo sidaa loo galay baa jira, oo waddankan libin soo gaarsiiyey, oo waddankan wax u qabtay, waddankan uu ku leh yacni sharaf iyo karaamo. Laakiin maxaa dhacay? Sidaa aan sheegayo waa lagu soo guuray, waa lagu soo guuray. Kelmadda maanta Soomaalida aanu isticmaalnaa ee waa lagu guurayaa waxa weeye asliyan xagga miyigaasay ka timid. Dad badan baa marka intan lagu soo guuray, lagu soo guuray oo heer lagu soo gaaray ayaa la tuurayaa. Dadyoogaasi yaa ka mid ah, dadyoogaasi waxaa ka mid ah dadka ay cadowga mar waliba wareemayaan oo ay u diidayaan Soomaalinimada, oo ay u diidayaan hoggaanka fiican ee Soomaalinimada ku jirta, oo ay u diidayaan inuu noqdo qof dadkiisa u bidhaamiya wanaagga. Waxaan doonayaa in la wadaago qiso yar run ahaantii oo mataqaanaa ku gadaaman Cabdikariin Cabdibacad waan ku salaamayaa, soo dhawo walaalo, ku gadaaman xorriyaddeenna iyo sharafta iyo meeqaamka ummadda Soomaaliyeed. Intaan taa u gelin, bal araar yar baan doonayaa inaan isyar dul taago. Waxaan isweydiinaynaa oo nafteenna u baahan inaan weydiino war qof kastoo horta Soomaalinimada inteed u jirtaa? Soomaalinimada intee baad u jirtaa? Ma maalin gelinkeed, ma saacad baad u jirtaa? Ma laba cisho, ma toddoba cisho, ma bil, ma sanad,
ma qarni inteebaad u jirtaa? Jawaabtaadana waxaa si fudud ay maskaxdaada kugu soo jawaab celinaysaa inaad ogaatay intaad soomaalinimada u jirto waxa aad soomaalinimada gashatay. Waxa aad soomaalinimada gashatay ayaa kugu filan inaad hesho jawaabteeda inta aad soomaalinimada u jirto. Naftaada weydii, maalinna ma u banbaxday soomaalinimo oo meel ma u istaagtay oo ma u mudaaharaaday oo ma u dagaalantay? Dagaal maad u gashay inaad soomaalinimo aad u dagaalanto oo aad dhiiggaaga hurtay iyo naftaadu ilaahay kaa soo badbaadsay? Dhiig iyo xinjiro ma u shubtay oo qof dagaal ku jira dhiig iyo xinjiro ma u shubtay? Adduunye ma ku caawisay qof soomaalinimo u ordaya ama u heelan? Intaasoo su'aalood markaad isweydiiso oo intaasoo waxyaabood aad isweydiiso, waxyaabaha ugu yar waxaa ka mid a inaad qoraal qorto ama aad betishin samaysidood cadowga waddankaaga haysta ama dee cadowga loo loogay inaad waddanka aad joogto aad qoraal u qorto tiraahdo war dadkayga saasaa loo galaa, haweenkayga dhibtaasaa haysta, dhaqaalaha adduunka laga soo qaado ee magacayga lagu soo qaado ima soo gaaro. Waa waxa ugu yar ee qofka uu soomaalinimada uu u qaban karo. Intaas xataa ma qabatay, waa inaad isweydiiso. Waxaa jira dad badan oo wadaniyiina oo Soomaali ah oo soomaalinimadu ku weyn tahay laakiin sameecadaha laga xidhay rekoordka. Haddaad sameecadda ka xidho CD geliso ama cajalad geliso ama wuxuu doonaa ama rediyo ha ahaadee ood sameecadaha ka xidho maantana wiidhe wadhaada ku hayaa maqlaya, miyaad maqlaysaa? Waa may. Dad badan oo wadaniyiina noocaasaa jira oo dibadda ku nool, gudahana ku nool. Waa lala dagaalamaa, yaa la dagaalama? Waxaa la dagaalama mid muuqaal Soomaaliyeed leh laakiin ijiinka saaran uu yahay ijiin cadow. Kaasaa la dagaalamo. Waqooyi buu ku nool yahay, Koonfur buu ku nool yahay, Ogaadeni uu ku nool yahay ama Soomaali Galbeed, NFD buu ku nool yahay, Jabuuti buu ku nool yahay, kan dagaalkaa ku wada. Marka ilmaha adiga maanta aad dhashay ee sebiga ah ee Ilaahay adigu kaa keeno jirkaaga ka keenay, hadduu ku weydiiyo caawa, haddaad hooyo tahay qurbaha ku nool ama aad aabba tahay qurbaha ku nool, hadduu ilmaha ku weydiiyo ku yidhaahda aabbo, goorma waddankeennu ku noqonaynaa, halka aanu ka nimid, had maynu ku noqon, maxaad ugu jawaabi? Yacni wax la dhayalsan kara maaha. Ilmahaagii dee hadallada qaarkood waxa weeyaan urugo iyo urku taalle kugu beerayaan. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, dadkan qurbaha ku nool waalidiinta aabbayaasha ah iyo hooyooyinka inteeba la sii joogayaa qurba, inteeba la sii joogi karaa 25-26 sano ka badan intee qurba la sii joogi karaa? Inteed mala awaal ku noolaan kartaa? Intee aamisomkaa ku ilaalin kartaa? Aamisom intee dadkaaga ku haynaysaa? Intee lagugu mishaar qaadan? Waa inaad naftaada weydiisa, soo maaha? Ciyaalkaaga markaad iskuulka ka keento, noloshooda, caafimaadkooda, qadadooda, guri diiran ayaad mataqaanaa aad diyaar oo la tahay, laakiin ayatiinkoodii ka waran, ayatiinkooga iyo soomaalinimadooda iyo geesinimadooda iyo aqoonta ay barteen ood bartay eed adigu ku dadaashay xaggay ku baahin? Meesha ay ku baahin lahaayeen ee dadku wax ugu qaban lahaayeen waa xaggee weeyaan? Soo inaan isweydiinna maaha, ilaa waalidiin baynu wada nahay. Dad waaweynoo waalidiin oo naga sii waaweyn baa jira, kuwo naga sii waaweyn baa jira, kuwo waxaa jira awowayaala, ayooyooyin, mucooyooyin, abooto abuulan ayaa jira oo qurbaha ku nool. Yacnii mucooyaba iraahdo dee ama abkow iyo abuulan iyo kuwa ahaa jira oo qurbaha ku nool walaalayaal. Dhafoor gorr ayaa ummaddeenni ku dhacay. Ta kale waxaan doonayaa inaad idin xasuusiyo nimcooyin aynan waxaa jira aynan ka shukrin, Ilaahay ugu shukri celin nimcooyin aynu haysanno, laakiin aynan arag baa jira. Wax yar baa idin xasuusinayaa, Ilaah baa kugu dhaarsay qof walba markaad Soomaaliya joogtay seed u nooleed, markaad Soomaaliya joogtay seebaad u nooleed. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaa waa qaadaa madhargaan. Waxay ahaayeen dad noloshooda aysan ay yar tahay ninka sanad isbixin karaya waxa dhaqaale u haysto. Qaadaa madhargaana waxaa la yidhaa ninka maanta inta wax cuno aan berri waxba hayn,
bal isweydii nin walbo isweydii markaad soomaaliya joogtay qaabkii aad u nooleed. Waayo nimcooyinka waxaa fiican inaad markaad nimcada ilaahay ku siiyaad aragto inaad inta ku shukrido, aad dib waddankaaga u jalleecdo, ood waayahaaga aad soo martay aad dib u eegto, aad markaasi aad waxaad dareemaysaa faraqa kuu dhexeeya. Tusaale yar baan tusi, dadkeena maanta qurbaha ku nool, guryahaaga nin walba gurigaaga agabka yaalla, agabka gurigaaga waa inte